madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gello waxaa saaka w qasriga madaxtooyada uu ku qaabilay waraaqaha aqoonsi danjirinimona uu ka guddoomay qaar ka mid a safiirada jabuuti ay saaxiibka yihiin hortabo madaxweynaha jamhuuriyaddu waxaa soo gaarhsiiyey waraaqihiisa aqoonsi danjirinimo danjiraha cusub ee dowladda qatar usoo wakiilatay jabuuti ambasader rashiid bin shaafi al fadhiix waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda uu soo gaadhsiiyey dhambaaluuga siday madaxda dalka qatar iyada oo dhambaalkaasi uu ku wajahnaa jamhuuriyadda jabuuti iyo madaxweyne keelen ay u rajanayeen horumar iyo baraarhe waxaana soo gaadsiiyay waraaqaha loogu aqoonsanayo inuu danjiraha cusub ee qatar u fadhiya jabuuti yahay kulankaasi waxaa goobjoogka ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahana afhayeenka xukuumada mudane maxamuud cali yuusuf iyo la taliyaha dhinaca diblomaasiyadda ee madaxweynaha barwo fadxiya jaamac cudin وانا اخير دنبال قاسي وغسي دي ملاحظة قطر تنشرها جراها اصب دولة قطر ايوصو إك مطي جيبوتي انبساد الرشيد بن شافي الفريه ومدهبينها جمهورية ده اصو قرسي قاسي فين تلبية لدعوة من سمو امير البلاد المفدئ ووقوفكم إلى جانب دولة قطر ودعمها في إسرائيل يو دنجرها أصب دولة قطر <applause> أي وصوة كيلتي جبوتي كلان يدعو أي كوضا شكستين علاقات كصاحب تنمو يكرد هي جبوتي قطر و وها لبدل او هينكا ودا جامعة دا عربتا يوركا سكاشي عالمي غاي ودا مدى اسلام كا اي او سي اي سيدوك العلاقات كا صاحب تلميرين ايوغي كا دلوان تامان ايا ايهور مركب بلشد قال ايا لبدا دلوان داقان ايا ايكا ودا شاكيستين مدهوينها جمهورية دا يدنجرا عصوب دولة دا قطر جبوتي وصوا وكيراتي madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele isla saaka waxaa soo gaadhsiiyey waraaqaha aqoonsi danjirinimo ee lagu aqoonsanayo danjiraha cusub ee midooda yuruba ay usoo wakiilatay -e jamhuuriyadda jabuuti madaam silvi tabize waxaana ay soo gaadhsiisay madaxweynaha waraaqaha qoonsi danjirinimo ee lagu aqoonsanayo madaam silvi tabese waha, so waxaana ay madaxweynaha jamhuuriyadda urejeysay horumar bashbashi barwaaqo iyada oo dhambaal uga siday madaxda midooda reer yurub iskaashiga saaxiibtinimoh ee kutada dheer ee jabuuti iyo midooda reer yurub ka dhexeeya waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afayeenka xukuumadda mudane maxamuud cali yuusuf iyo la <laughs> taliyaha farsamoe dhinaca diblomaasiyada ee madaxweynaha marwo fadxiya jaamac cudin sur la voie de l'avenir. Excellences, Monsieur le Président de la République, soyez assurés de mon engagement et du développement de toute mon équipe. jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gele intaasi kadib iyo danjiraha cusub ee midowda reer yurub ay usoo wakiisheen jabuuti madam asilvi tabasi ay ka wada sheekeysteen cilaaqqaadka saaxiibtilmo ee iskaashi ee ka dhexeeya jabuuti iyo midooda reer yurub oo tan iyo sanadkii aakii kolkii jibuuti ay hornimadeeda qaadatay lahaa iskaashi buuxha sidoo kalena midooda yurub ay ka qayb qaataan horumarka bulsha dhaqaale ee jamhuuriyadda jabuutiwaaagoobjoogka nkaasi madaxa diblomaasiyadda ee jabuuti iyo letaliyaha farsamo ee dhinaca diblomaasiyadda ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda